barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jiray khudeel casri ah oo lagu magacaabo Madina Asian Food oo ku cusub magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay munaasabadii xadhiga laga jiray hudheelkaasi cusub culimo masuuliyiin iyo wax garad kala duwan ugu horeyn halkaasi waxa ka hadlay maamulaha hudheelkani cusub ee Madina Yasin Jaamac inda deero iyo waliba Maxamed Singaburi waxaan hadan ka furaynaa qaybta cusub ee ay hirgelisay Jaamac Hotel qaybtaas oo la yiraahdo Madinian Asian Madinian Asian oo ka kooban cuntooyin kala nooca oo aanu waxa weeye ugu talagalay macaamiisha iyada hoteelka waxa weeye iyo gobolkaba dhammaan markii aanu macaamiisha iyada naga codsatay inaanu waxa weeye ay dalbadaan cuntooyin kala nooca ayaan waxa weeye u sameynay qaybtan cusub ee nagu magac daray Madinian Asian I welcome you to Medina Asian Medina restaurant. Ahlan marhaba. And I would like to say my thank you to Mr. our big boss, Mr. Maulid Diro. May Allah preserve him. And I also would like to say my thank you to Sheikh Dr. Hassan. ابن الشيخ علي ورسمه حفظه الله تعالى وحينا هلكا كهلا الشيخ حسن الشيخ علي ورسمه حليبان خضر حقيها الدولة دوسي دقمد برعو عثمان محمد الشيخ يبرا ساب كحيقانك قبل كتوك دير محمد دير يحيد يقو امهد نقي ملكو إليا شهود الكاني عسير كاكوسو كردية مغالة برعو وكفر حسننا يا طولنا هاي ما ملكي قبل كي دقمد با وحليبان دي قولها ديقان كي حقيه دقمد با إلا تشوغاني مكبر بكي تاقيين waxaan soo dhaweeyayna mawlid haaji abdi awad fogaadan barakeysan oo ino furay ee maanta aynu mataqaana xaliga ka jareyno aad iyo aad baan u soo dhaweeyayna runtii hudheelkan Madina Asian Food ee mawlid haaji abdi wadaaga ka yahay aad iyo aad baan u soo dhaweeyayna waa A1 buu ku yaalla hudheelkani fogaad aad u qaali ku yaalla dheerkan cusub ee magaalada ku cusub magaciisa la yiraahdo Madinian Food kiilaha mawlid waxaan leenahay ilaahay ku barakeeyo baarakallahu fiika baan leenahay ina horumar inuu soo kordhiyo alla subxaana wa tacaala ha barakeeyo waxa weeye mashruuc heer galana oo najaxana alla subxaana wa tacaala ha ka dhigo mahad cali goodir star tv burco